boqolaal kumaan kun shan iyo wada deganaayeen dadkani waa dad istaalay waa one family waa u dagaalamaya meesha la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa Cali Shaahid dad walaalaha ku wada nool oo istaalay marka taariikhda dib loo raaco sax waxaan ku wada nool ceelad weyn dad boqolaal sano ku noolaa sax waa u dagaalamayaan marka anigu markaan qof aqoonyahana isku tilmaamo inkastoona aqoonta dhammaan waxaan u arkaa Falastiin iyo Israa'iil oo kale waayo nebi Ibraahim wuxuu dhalay Ismaaciil iyo Isxaaq buu dhalay Ismaaciil carabta ka soo jeeda Isxaaqna Yuhuuda ka soo jeeda marka tagooja hadda ka dhacday tan halkani Isxaaq anigu Isxaaq waxaanu haystaa inay yihiin Israa'iiliin inay yihiin baanu haystaa waana soo baaday oda carab aa yimid xabasheed buu guursaday carabkaasi meelu ka yimid ma garanayno dabeedna ummaddii soomaaliyeed oo dhan buu dhibaato ku haya ummaddii soomaaliyeed oo dhan ayuu dhibaato ku haya kuwa Israa'iil joogaana ummaddii carbeed oo dhan bay dhibaato ku hayaan marka Falastiin waa Ismaaciiliin waa reer Ismaaciil hadda marka da taariikhda aan bugaag badan baan akhriyo adeer been ma sheegiyo markan waa reer dhulka soo degay oo Yuhuud ka soo jeeda been bay sheegeen Bun Haashim maaha carab maaha waxa weeye reer Israa'iil waxay ka soo jeedaan xabashi yihiin meel un bay ku eroori lahaayeen mer irir Soomaali mer Bun Haashim waa sidaa sheegtay wado dee waa aru dee bugaag badan baan akhriyay wallaahi kiris bibalna waan akhriyay bugaagta caruurtu akhriday bibalkana waan akhristay dadkani maaha dad soomaaliyeed maaha waa yuhuud waa gooj caddaha iminka lagala wareegay middle eastka oo kaleba loogala wareegay gooj cadde laakiin Ismaaciil haajira dhashay waa dad caraba waxaa jira aadan waxa gar aadan Soomaal garan laakiin bal dad ummaddii Ilaahay u dhan nacab tahay sida Yuhuudda loo nacab yahay Soomaali oo dhan u nacab tahay dadkan kolay saaqa sheegta kolo reeshan saaqa sheegta kolo hoolay adeerkooda oonay ayaa u adeera Soomaal garan mar hoolay bay kuu sheeganayaan abbaagaday mar kugu yeedhanayaan ormay kugu yeedhanayaan mar waxa kugu yeedhayaan maxaa la yidhaahdaa daahir xalasow mar buu waxbay kuu sheegan waa jirjirooley marka horta dadka reer gaabo oo ilaahay kunka sannadood meesha wada dejiyey waayo maanta dagaal u gelinayaan waa reo reerkan meesha halaga saaro anigu marmar baan sidaa siyaad barre uu saxsanaa wallaahi horta annaga kuwa nala joogay xabar awasha waan aqaanaa waa oromo dhammaantood habar awal oo dhan waa oromo anigu reer bari meeye reer galbeed baan ahay habar jeclo qornugud waa dagaal dad walaalay maxay isku le abti waxaan doonaynaa inaad nambarka halkan ugu soo qortaan dabal dadkan wixii dhacay way ku wada jiraane eegabti dadkiiba wada munaafiqiina iminka reer maskax buqle iyo reer maxaan ku dhahdaa kalshaale way ku jiraan halkan ka hadli maaya reer ceer gaabe ku jiraan ka hadli maaya wixiidee maya soo qabsan maayaan inay dhegaystaan oo been iyo barbagaande ay halkan ka sheegaan bay doonayaan waayo haddii aan wixii dhacay shalay ma qabanayno ninka lagu yidhaahdo ninkii yaraaye la odhan jirayeen lahaa dee sharciga baa laga qaaday sharciga baa laga qaaday wixii weynagii halka ka cadaynay ma garanaysaa waayo wixii haddaan laga hadal oo aynu mala awaal ka sheekayno waa lagu ceeboobaya waa anigii ku soo qoray ina qaadi maxamed ninkay dhashay nambarkiisii waa run ina qaadib xabar wadaagii ruma waa anigii ku soo qoray oo ila magaalada nala jooga
ايه ابتي ويقول ابتي سكوبسو مركا وحي ندوني نساكا بل رير عير قابيني كاد لانهل كان او رير بل ابتي وانكو شاكي خير عير قابو انو عير قابو ولقي متين نلقى صوبالي بكلواتي لكن بل غير عير قابو او الى حين ميلكو ضعبو ري او ان ميلخي لتقين او ان يهو يدي يو فاملي كو سندود وضع سببت اسكول اينين ميشيك كرتا حدانو ساقو عين فتالي ساقنا يهودا إساقنا عربي نو يميدا او ديراد النقوع واي إساقو أمد كلاو استيليسا مجر ماشي إساق شوكو بيدبات بالي مكا حقر ماري ينقلنا إبارا مكا سومالي يكو جرا إبدو جومي يسر الله لغا قادي 1974 ألو دادكي عاوين إيبانا والله أو بالله أو تالله دادكي 1974 أبارتي دابدار كشقين إيهي dad ka caawinaya baan hay dumiye sabal barka nuur rinjiri anagu united nation ma nana qon ha sabaha muhormar dal ku soo rida jawaana muqaadana markaas aanu dadkeeni baan ka joonay dadkeeni baan dhibaatis anagu galbeed baan hayno ma nana qon nim fariga wallahi oo billahi oo tallahi ilaahu aan caafimaadka waaya suxunta weelka maqaaxya meel walba aan hormar dhalinyaradan iska wax u qabso dadkii tusuuba la geeyay dadkii caawinayay baan hawlaa somo garay abdusiyad geey kiiba maantana wuxu ku leeyahay dad tusuuba iyo sablaale waa 1974 maydan dhala baa laga yaabaa anuu laakiin goob joog baana kiiba maanta ku leey gudoomiyad degmaan la soo dhaweeyaa maxayna baan soo goosanay xagar maareey marka xagar maareey ugu yaraada tan 1974 ugu yaraa waan igu ku sheegay kabagii hargeysa laga tirinay adaatan ay lahayeen dadka tuuyo laga soo rariyay tagay baar dheere tudala kama ay wax rabaan inay talaashaan tumaaladii garood iyo gobol la isku tolaya ma adoo dad caawinaya lagu leeyahay adoo dad caawinaya masaakiina ayaa lagu leeyahay gobol la isku tolaya xagar maree maxaa lagaga tolay laakiin ummada Soomaaliyeed goobta ay joogto koonfur ayaa dad wanaagsan dad aad u wanaagsan adna ma yidhaahdaan dalkan ma joogtida Soomaaliya ku noqo ama saxay saaxayuta ummada Soomaaliyeed wanaagsan tii idagayso ege qofka sidoo kula dhaqma loola dhaqma hadaan koonfur khaldanayn dadka noocaas ma yahaysan lahay labadeena badoodayne intay daan nacayn oo yahuud nagu sheegin oo wax kale nagu sheegin hadii aadan doonayn wax aad doonayso heedade miyaan inaad ii yeerato tahay ta sultan adiga cid ku caamaysaa maya sumayhi imika eeg waxbaynu wadnay ree quruun dhan baad leedahay waad yahuud oo wax kale meesha u jooga markad haayir garayso Soomaalinimadiina halka kaga doodaya inaan soo wuxuu ku leeyahay nin xaqiisi eriyanaya oo xaqiisi ku taagan isla u leeyahay naciilaba soo qaadanaya demay haayir gareeyeen midka kale laakiin waxaan ku sheegay islaamaha ee waxaan kula yaabtiyo ilaa hooyadaaba ah Soomaali ha
سلطان دينك وينو شاكسنة لكن بل أمد الصومالي دون عد كالوز نعب مجلتو أمد الصومالي دون أقابتي من ونيون كهور فديو من أقابت صومالي بان نهي من نبعين من نبعان كرو لكن سميشي وحي يالا نمن دنا أي يقول إيهين وطا ومنافقين والصومالين الله شقي سنية هل كان إنك إنوك الشيقيين الصومالين العبيين oo wa taayna tuuno sheegayso telefoonkay kula jira in abdiixi iyo ninka lagu yiraahdo een iyo faisal cali waraabe hadana muxuu yiri maanta wadan soomaaliyeed buu ka tago wadan soomaaliyeed buu tagi laakin sulda su'aal baan ku weydiinay dad soomaaliyeed ha dul soomaaliyeed laga mustaafriyay oo dakhada berbera dad yaman ka soo qaxay arur badda in lagu shubo lagu talagal meel ka dhacda meel kale ummad ilmaha goor la dirbada ku tuuraya ودول خودي لو ديدي هو خلط دتكن هو خلط هو انو كهدل لي هو انو كهدل لي او ككو هدل كك انن كسميه وسيرك ريما غوداينا ورا عدو هاي واد دولتي سيلان يي هو انو كهدل كوي كوي لا صحابد لغا مستفرين يي هاي انا وحايا سبلا على ددكي صومالي باي هاي سيل وحتانا لغا وداي ان صومالي يدول بانتي لا اسكو دراي هاي oo waxay ogaayeen dhubaanta inuu waxan sameynayo ilaa inaan lala joogin wuxuu dhigay kala mustaafiri markaas suldaan anigu adigu qof sharaf leh haybad leh ixtiraam leh baad tahay may waxa arkay kii la sharaf wax shudan jiray may abti dhubaanta idu waxan ka hadlayna abti waxan ka hadlayna xumaha abti ege shakhsiyaadka xumaha wada baynu ka hadlayna anagu samaroona ma nahay in hawiyana ma nahay daarooda ma nahay wixii xumo wadaan u naxibnahay in Cali Waraabe in Biixi in Kaahin Saleeban Yuhuud waxa nimanka xumaha wada uun bay noobti ka hadlayna laakiin say in inta soft fari satan qurunta yada caydaan yaabti ma qaadanayo anigu run baan idin sheegay yaab in eeg wixii xumaha wada ciday doonaan ha ahaadeen waynu ka hadlayna oo waynu tilmaamayna oo weynu sheegayna laakiin sababti inaan qurun dhan oo Ilaahay abuurtay acaydaan waa laga wanaagsan yahay baa abti maxayo aniga booy dhalano ilaa haddii aan idaawo yuhuud haddii aan aniga baa xafiyuud ino horay waran aniga baa xafiyuud ino qabay de kedda abti kedda iyo laakiin abti waynu suuqan suudin abti khalad baan wadna ina nala saxdaan ina khaladka nala saxdaan iyo abti maxaa geeyay dagaalka maanta maxaa geeyay soolomada iyo qorlugud maxaa geeyay abti waa taynu raadinayno waa kuwan ku jira soo qabsadeen abti waa sax abti laakiin aanu cidna maxayo hadaan yuhuud ku dhulmaama aniga baa hafiyuud noqonaya waa run laakiin waxa weeyaan dadka kaliya abti farta lagu fiiqayaa dadkanaysan waa run abti ay media waad aragtay nacnacdooda waad aragtay ummad si xun u soconaysa ummadiina way aragtaa wixiina ma hadde inta isaaqo dhami aalad soo galay kama cabaadayo waa shakhsiyaad ka aragta waa Faisal Cali Waraabe oo adeerkay sanadkii caagada ku dhuftay hooyadii caayay ayuu imkana saaxibka u tumaya waa run hooyadii buu caayay oo iga bax hooyada nacala ku yaal bac inta halka caagada laabta kaga dhuftay kii buu abti saaxibkay imkana u tumaya sulbaan sharaf baad kullu yeeladay soomaali aniguna hadaan idhaahdo waa yuhuud aniga ma way dhalano waan ogahay adigu meelad kaga baxsanay sabab jirtay ee may waxaan ku leeyahay islaantana xabaalaha ugu geli waa sax ma waa ku xitramay abti laakiin de wax qalada maan odhana waxaan leeyahay waa risha sax may waa naga nala sax ilaa adigiiba haafe nala soo wacay war waxaan ka daayay dadka war waxaan dadka ka daayay waa bal abti ayr gaabo maxaa maanta isku leenayaan waay dad u dhimanayaan waay dad u dhimanayaan sax waay dad xermiyi xoolahooda u kala dhacayaan waay in la isu diiso ma ahay waxaa jira abti programaan daawado oo dadka kenyaanka dadka masaayga leedhaa libaax baa ka cuna xoolaha gabadha libaaxay lahayaan waa run dabeedna program baa loo sameeyey la idhaahdo libaax halayne dhulka sida loo tuuro baro projectna waa kugu siinaynaa si libaax loo badbaadiyo sax marka horta isaaqow dadkan iyo
مدن حيصلي من وين لين برا سدى بوبيبا نزل على الغيارو تويس تويس الغيارو هاي لالايو صح كاينة كبر طبعا مهمة صح لكن بناء من مدي ما كرنش والله واهم لكن هذه تاريخ لقابله إساقه صومالي بما حان أولم كرا أدقان خوكو احترامينا ويهودوان أولونا وكسارنا وحب الشباب نسيو حب هوتك وكسارك لكن أدقان خوكو شرفنا عبتي مال الو السلام عليكم. عليكم السلام كركري هاي وري ورا السودان وقوف علي والدي اي ورا نبدي يا خيري معيري قابي واحد مقلي يديكو كهضليا مسكح مقلي ماري يا عيري قابو وردمرك وقول إذا دوا حنبلي حنبلي ونكي بدميه مدحونيه خاتموه سقي ملله سود ويه وضف على وف وف راي حلق كيه كلام تعاون وكو حنبليانينا مامل كاسين وبسمه وخد ونا هذا مامل هذا كله ودك كتيرة تلبات هدي بدن كذي يحي عرقابو نيو عرقابو nimanka in askarta muuse hadalka sida ay u dhigeen hadii aynu u qaadano horta rabshadan iyo dagaalka iyo dibta ya jacel waxa jacel rajiimka iyo dadka hargeysa jooga iyo kuwi markii horeba waxba iga yaacay baalaha kabaha la soo cararay ee og soo galay ee mujtamaa boqolkiiba toddobaatan weli way dhegan laayihiin weli waa ciil qabaan si aan ugu arkayo waayo sida maxaan u leahay hadalka buunbuurinteeda iyo ssiba ceeregaaba dagaalka wadaa oo soo socota oo rabta bilxaqiiqa dadka deegaanka ceeregaaba labadaa wiil yaab jigiya isku dhuftaan yaa raba inay isku dhuftaan waa ummadan maxalayaada hargeysa joogta iyo saaqintooda badan ee markii hore taageersanaa muuse taageersanay ilaa hadda maaha adiga iyo aniga iyo waxaad garadaan ka soo horjeeda maaha inagu waxaanu leenahay waxaan waa khalad waxwaa dhacda dhacday booliska iyo dhalinyara isku dhacday wixiina way dhammaadeen taas wax ishiyo oo siyaasada laakiin iyagu waxay odhanayaan waa lenala ku dayaya durtriin baa la soo diray buhooda laga soo diray khafriga dhulbahantaa lasoo kolba ciyaalka itaalkeena la eegaya adeeg waxa weeyaan waa hurunta ay hurinayaan dabka ehoo ku afuufayaan marka maxay rabaan halkan haddii ay jabka ka gaaray dad wada degan oo wiil afya afya isira oo meel lagu kala guurayn adeeg inay sidii falastiin iyo israa'iil oo kale gabta maalin walba isku joogsadaan inay north islandka irishka iyo ingiriishka oo kale maalin walba isaasi noqonaysa ceeregaabo ay gabta isku labaduba ma kala guurayaane marka inaadeerow anigu waxaan qabaa dagaalka halkaa waxaa hurinaya ila hadalka halkiisa loogu tagaa waa dadkii ku soo jabay goochaadi waa dadkii taageersanaa waa dadkaas weeyaan caqliyadaas weli weli waxaa ka maqan hal mar oo ay isleeyihiin wax burburiya halkaa marna mar walbaana waxaan leeahay idinka cidiidma jabinaysa beentiina iyo ilaah bay jabinaya olle waxa aad ku jabaysaanuun xumaatada aad raadinaysa
هلو ها لغشا ها ور اسكف فضود بوحا ساكا وركا اسكف فضودي خمتي ولا سيبون بورين ايا لكن لغا قبتوي يانو بالحقيقة تقال موانا اكسنا انو قبل هذا يدد كا كدعو يدد كان لاسعانو ملكي وربا يقو ميش من تقال كا وي ابهيين وربوان مادي غيالا ورابتيالا ونقبحا ورقوك تقا ورسلا لا ويحي فكر ويانا واحد شبيانا اهبي ولا ابهيين او اله بالغو داري او مرهبنا الله الا حتى وحي الله دان تقال مرهبنا دقان كي يقوم بان مرهبنا هدي برغي ليل لها ما انت هير كالس لما قارين با وحول بلوال وحول بلوال وحول بلوال لكن منك علاد ديوات هابوه وبركة سعوتها